daawadayaal halkan waxaan ku wareysanayaa fanaanada caanka Sahra Ilays oo muddooyinkii u dambeeyayna heeso badan oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u qaadaysay ay dhibaatooyin kaga soo noqonayeen bal ugu horeyn telefishinka ku soo dhawow bal heesahaas dhibaatooyin kaaga soo noqday ee Soomaaliland u qaadayna faahfaahin naga sii horta Soomaaliland inaan u heesaa waa muqadas sababtoo ah gabadha Soomaaliland baan ahay inkastoo media iyo dad kale oo badan imika intan dambe oo dhan ay la soo hadlayeen heesan habeen dhaweeto habla la qaaday bay in badan dadku ila soo hadlayeen daliya dibadba marka maxaa la yiraahdaa waxay igu lahaayeen Sahraay maxaad hadii jira lorta Soomaaliland ugu heestaa adu reer Soomaaliland ma tiide marka aad baan ugu qoslay reer Soomaaliland waan ahay oo ismabelihi cid ba ka xigta waxay Soomaalidu ku mahmahdaa gabadhi dhaxdin mooyee dhalasho malaba Soomaalidu yiraahdaan oo gabadhu halkay u dhaxday un bay tahay marka taa laga yimaadana anigu iskayga Soomaaliland u jecelahay reer Soomaaliland waan ahay kulay horta cid ii diidaysay oo dhan Soomaaliland ma tiid iyaga u taala cayda kamida oo maxaa la dhahaa aflagaadada lagu soo qorayo qaar baa xitaa aniga intan dambe oo dhan soo garaacayay wax la xigala hadlayana waan garan waay waa uun awalba Soomaaliland waan u heesi jiro deelan imika iguma horeyso oo waan u heesi jiro heeso wadaniga waan qaadi jiray oo maxaa la yiraahdaa wadaniga kamida marka in maxaa la yiraahdaa imika waxa yimid baan garan waayay way awalba waan u heesi jiray marka imika waxaan soo noqday dadku xitaa dad badan oo xitaa reer Soomaaliland garanaya anigu ayaa xataa igu soo aflagaadeeya oo macni miyaad matali kartaa adigu Soomaaliland macnaa Soomaaliland adigu ma dhalanay marka kuwaas oo qaar iska hadlayo aniguna dadka waxa u baxaba meeyi sababtoo ah media-una way iska hawlo badan yihiin imika qaar cid doonaan baa noqdaan oo lagu soo caaya cid walba waxay doontay koodhanaysa marka xaqiiqdi ma jecel horta inaan media raaco nidado waxa la igu yiri waxa la igu yiri oo waa laga fiicayayba laakiin Soomaaliland waxaan u sheegayaa anigu dadka maxaa la yiraahdaa live-ka ii soo garaacaya Soomaaliland waan ahay cid ii diidanay intaad ii timaado tad gacantayga qabato bal adigu halka dila doonaysa igee laakiin gabadha Soomaaliland baan ahay cidna kama haybaysan cidna kama baryayo arrinta dhibaatada ee aad sheegtay ee ka haysata Soomaaliland heesaha aad u qaadayso ma laga yaabaa inay ka joojisay inaad heesada Soomaaliland u qaadi weydo oo sideen ugu qaadi waayay iga joojinaya cidina ma joojinayso waan qaadayaa imika xitaa qaar baan soo saaraya habeen dhaweeto mid baan qaaday aan Soomaaliland ku difaacayo cidii diidi kartaana ma jirto iga hor joogsan kartaana ma jirto anigu Soomaalina waxba kama sheegin oo kama ba sheegayaba oo dad walaalaheena maana caayin waxba ma oran oo ma aflagaadeyn laakiin Soomaaliland baan u heesay ta kale labaad waxa weeyaan nin la yiraahdo Cabdi YouTube oo London degan ayaa hees aan qaado Soomaaliland buu xaqiiqdi aad u soo xayeysiyay inaan kana aad baan ugu mahadnaqayaa waayo aniga kulli waxbuu ii wanaajiyay waxba iimu oran waxba iimu yeelin iimu caayin reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliya labadaba wuu yahay qofku موقفkiisu baa qofka muhiima marka inaan kana waan u mahadnaqayaa heesaha Soomaaliland Badriyo ma joojinayo waan u heesaya waligeena waan u soo heesayay imkana waan u heesaya waayo anaaba Soomaaliland baan ahay anigu cidiga xigtaabaan garaneynba muddooyinkii u dambeeyay waxaad ku noqonaysay dalka Itoobiya safaradaada dalkaas la xiriira iyo dhinaca Soomaaliland iyo muxuu daarana Badriyo Itoobiya waxaan ugu noqonayay berdhaweyto waanigi fanaan weyn oo xaqiiqda Itoobiya aad iyo aad u qaali u ah ayo gabadh iyaduna Mareykanka quruxda u qaaday baan soo kaxeeyay halkan keenay iyaga laftirkooda waxay doonayeen inay Soomaaliland soo arkaan oo yimaadaan waan keenay Ali Birra la yiraahdo ninka fanaan weeyaan Oromo ah anigu Itoobiya waxaan ugu noqonayay oo u tagayay barnaamij aan doonayo haday suura gasho insha Allah fanaaniinta Soomaaliland iyo fanaaniinta Itoobiya in maxaan ku dhahdayay annaguna aanu xagga tagno barnaamijyo ka soo dhigno iyaguna inta inoo yimaadaan aan barnaamijyo iyaguna ay halka ka dhigaan isdhaxgal inaanu sameeynan doonayay waana insha Allah waana rajaynayaa in badan baan ku noqnoqday waana rajaynayaa inay ii suura gasho insha Allah marka fanaaniin fara badan barnaamijyaanu sameeynay baa jiro halkan aanu ku sameeynay oo aanu maxaan ku rahdayay aanu doonaynay inaanu halka geyno
iyaguna inay noo yimaadaan inaguna inaanu tagno ayaan anigu ujeedadeedu weyn taa weeyaan fanaanka weynina insha Allah wuxuu doonayay inuu halkan inta ku soo noqdo barnaamij weyn inuu halka ka qabto oo show ka dhigo ayuu doonayay Cali Bire insha Allah iyo dayntii kale inoo imanaysa waan soo dhaweynaa inagu fanaan kasto inoo yimaadana day waajib ay inoo guleeyna soo dhaweyno Ethiopia waa dadkeeni weeyaan inkastoo ay dadku bariyahan dambe igu laayay sahri waa gabadh reer Ethiopia ah waliba waxyaabo kale ku dareeyeen laakiin waxa ay ku dareeyeen aniga waxba igama galeen anigu gabadh reer Soomaaliland baan ahay Ethiopiana waan ahay dee haddaan imika idhaahdo halkaasaan ahay waxba ma sheegayso laakiin halkaan ahay baan anigu ahay halkaan ahay reer Soomaaliland baan ahay laakiin cid kasta oo aan doonayna inaan dhex galo ama cid kasta inoo timaado ama cid kasta inoo tagno waan soo dhaweynaynaa waliba waan rajaynayaa in aan fanaaniinta iyo isku xidho Soomaaliland fanaaniinteeda iyo fanaaniinta Ethiopia inaan isku xidho insha Allah aad baan ugu rajaynahay madaxa Ethiopia joogtana waan arkay laakiin wali waxba go'aan ma noo wada gaadhin Patrick Koosar telefishinka Sahan Hargeysa